waxaan qabaa doorashada soo socota inuu cidlo ka helay madaxweyne Muuse Biixi mucaarad la'aan awgeed. Miyir ciro waa ninka qoslaya. Sacal waraabisaga oo jira maxay ba qaysay maxay ba qaysay? Faysal soo qaysay. Madaxweyne Muuse Biixina ilaa ma aha nin isku salbanaya inuu yahay. Qasim Muuse Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal maanta shir jaray ay ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa shirkaasi waxa uu kaga hadlay isla markaasina uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale ka arrimin doono isla markaasina uu madaxweyne ka noqon doono xukuumadda Soomaaliland isagoo taasi u sababeeyay inaanay Soomaaliland ka jirin gudahanba wax mucaarada isagoo isbarbar dhigay isla markaasina soo qaatay xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin ee 2008-dii iyo sidoo kale xukuumadda haadan ee uu ka arimiyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee 2022-tan isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisu waxay u dhignaayeen sidan kiigan jiraayd uu daaran yahay mucaaradka Soomaaliland iyo muhaafidka macna xukuumadda Muuse Biixi oo hoggaaminayo ma la kulantay mucaarad waxaan qabaa inayna mucaarad la kulmin madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee Soomaaliland soo maray intaa ay madaxweyneen soo dhaafay kishanada iyo waayo madaxweyne Muuse Biixi wax mucaarad lama kulmin waxaan qabaa doorashada soo socota inuu cidlo ka helay madaxweyne Muuse Biixi mucaarad la'aan awgeed haddii aynu taariikhda dib u eegno 2008-dii waqtiga uu hoggaaminayay madaxweyne Daahir Rayaale dalka waxa ka jiray dalka mucaarad adag oo waliba ugu xoog weynaa xisbiga kulmiye uu garwadeen ka ahaa ama gudoomiye ka ahaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waynu ogeyn maanta oo kale halka ay maraysay maalintaas wuxuu Daahir Rayaale wajahay mucaarad adag balse maanta Muuse Biixi wuxuu kaga nasiib badan yahay wax mucaarada ma u haydin waxa uu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqdo isagoo ay dalka mucaarad yihiin gudoomiye Cirra iyo Faysal Cali Waraabe ciro waa nin jilicsan run ahaantii because marxalad kasta ood ka hadlayso marka ay aad dul taagan tahay marxaladaas waxa qurux badan oo wax kasta ood ka hadlayso inaad adiguna sideedii dee wixiigii la timaado ood ka hadasho dee gudoomiye ciro waa ninka qoslaya wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo daawanaya oo ka daawanaya shaashada markay arkaan gudoomiyahoogii oo qoslaya oo hadlaya qosalkiisa ma yeegayaan hadalkiisa ma yeegayaan marka madaxweyne Muuse Biixi lama uun kulmin wax mucaarad adag oo caqabad ku noqota wuxuu la kulmay Muus madaxweyne Muuse Biixina ilaa ma aha nin isku salbanaya inuu yahay doorashada soo socotana saas uu ku helay say ila tahay aniga diwaayo mucaarad kale oo maanta meel kale laga keeni karaan ma jirtay waa labadan nin taagan mid isagu uu khaysa Faysal Cali Waraabe isagu jira maxay ba khaysa Faysal soo khaysa waayo waxaan ku garaadaystay in gudoomiye isagu afaysa maanta hadda waa ku dambe waxaan ku sugnaa markuu ilmahay ku garaadaystay yani Faysal ku sugeynaa madaxweynaha mid baan ka codsanaynaa wuxuu ku dhawaaqay furista ururada dhowr jeer buu ka hadlay 4 iyo 5 jeer madaxweynuhu hadalkii ugu horreeyay uu yiri buu adkaystay waa la furayaa marka anigoo taa anagoo ka faa'iideysanayna madaxweynuhu mar hore 2 jeer soo horna uu soo siiyay dhalinyarada oo maanta goleyaashiina deegaanka dhalinyaro hoggaaminaysa dhalinyaro ay u badan yihiin ay ka soo baxeen baarlamaanka iyo dhalinyaro ka soo baxeen madaxweynuhu jaaniska saddexaad inuu dhalinyarada siiyo waan ku bogaadinaynaa aadna waan u taageersanahay inuu ururada furida afka uu ka yidhin oo ficilkii ku daro ururada noo furo si hoggaanka dalka ay dhalinyaro ay u timaado marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la cadeynayaa inuu madaxweyne Muuse Biixi wax mucaarad ah haba yaraatay la kulmin xisbiga wadani oo kale ayaa mucaaradku wuxuu ina xoog weynaa xisbiga wadani waxaa nin adag oo aan jiraa habka farqa batuna waxa moodaa inuu rafiyay meelaha ku soo soo waayay iska xamaysa marka dalalkiin ka soo qaado wadbatanada madaxweynuhu jeedey kora uu jeedey kora awi mucaaradkii naqdi ilaa wadbatanadeeda iyo wixii madaxweynuhu wax ka qabtay in aanay ka qoran lahayn awi ma jiro waan ka Faysal Cali Waraabe isagu maanta madaxweynuhu doon yahay lana arka soo noqdo oo ku soo noqdo oo leh sidiyad weyn iyo geeraayo noo jeedey marka mid ka mid ah laakiin waxa uu ka yimid oo jira kan xafiiska uu leeyahay marka xafiiska soo noqdo ay noo tahay goor Faysal Cali Waraabe ku soo marayaa dowrada la furayaa oo yaa cawray ninkaas soo yaa waan ninkaas isagu leeyahay madaxweynuhu baru baxayaa ha soo noqdo yaa iyo deele iyo la aqoonsan maayo madaxweynaha haduu doorashada qabo la aqoonsan waxaas mucaaradad ma wixii soo maray 2000 baldib hadda taariikhda aanu bilaabsanno media way ku jirtaa waanu ka helaynaa waqtigii ay ina riyaalay madaxweynaha ahaa ee siinayna oo mucaaradka ahaa wixii dhici jiray
معارض كوي حيكون هنجري الحكومة ده بل هلك هي دي بهلاقو النقطة محاقلتن محاسح مركب بيعملوا مصبيحي ونكوهم بليينيا إلا تكشف عشية والسلام عليكم ورحمة الله سحف عشقي مقالة بورو من حرونته قبل كاودال.